Kani waa gaadhi sida mid ka mid ah raggii ugu halista badnaa qaaradda Koonfur Ameerika, in ka badan 4,000 oo askari, 200 oo gawaadhi gaashaaman ah, 3 diyaaradood oo helikobtar ah, iyo 6 taangi dagaal ayaa galbinaya gaariga uu la socdo. Waa ilaaladii ugu badnayd abid ee dambiile lagu daro taariikhda inta la og yahay. Waxaan oo ciidan ahna waxa la isugu keenay si ay uga hortagaan fursad kasta oo uu ninkani ku baxsan karo. Waxa la geeyey xabsiga ugu ilaalada adag Koonfur Ameerika, laakiin in badan kuma jirin oo wuxuu awood u yeeshay inuu baxsado. Maalintii uu baxsaday, dalka Ecuador oo dhan waxa la geliyey xaalad degdeg ah. Ciidamadii dalkana waa la wada howlgeliyey. Ninkaynu u jeedno waa ninkan la oran jiray Vito, hogaamiyihii maafiyo ee ugu halista badnaa ee soo mara Ecuador iyo caalamka oo dhan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sheekada ninkan iyo sida uu ku gaaray inuu 12 sano oo dhan uu jeelka dhexdiisa ka maamulo dal sida Ecuador u baaxad weyn. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Wabari Media. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ku soo dhawow website-ka Gadowi.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Website-ka Gadowi.com wuxuu kaa caawinayaa inaad Kenya ka iibsatid gurigii riyadaada. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi sida Parkland, Eastleigh, Kilimani, South Sea iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dooqa kugu habboon aad u heshid gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadowi.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Ka hor inta aynan ka sheekayn qofka uu yahay Vito, qaabka uu xabsiga uga baxsaday iyo sida uu daldan u xukumayay, aynu milicsanno sida sheekadiisu ay ku bilaabatay iyo sida kooxdiisii la oran jiray Los Llaneros ay ku noqotay kooxda ugu halista badan adduunka. Sheekada ninkan waxay bilaabatay 70meeyadii qarnigii hore. Dambiile Isbaanish ah oo magaciisa la yidhaahdo Jorge Feli ayaa go'aansaday inuu ka hijroodo Spain una guuro dalka Ecuador. Ninkan ka hor inta uusan imaan Ecuador wuxuu maskaxda gashaday inuu ka shaqeeyo ganacsiyada mamnuuca ah. Sida ganacsiyahan kasta uu sameeyana wuxuu markii hore ku biiray koox ka howlgeli jirtay dalkan si uu xirfadiisa u horumariyo, kadibna uu kooxdiisa gaarka ah u samaysto, markaasna uu mashruuciisa bilowdo. 10 sano gudahood ayuu ninkani iska beddelay qof caadi ah kuna noqday hogaamiyaha koox burcad ah oo aad u awood badan. Qof kastana wuxuu u yaqaanay magaca Tinta Isbaaniya oo micnaheedu yahay gaashaanlihii Isbaanishka ahaa. Wuxuu ahaa nin adag oo awood badan, mana lahayn wax naxariis ah. Dhammaan howlgalladiisuna waxay u dhici jireen si qorshaysan oo la yaab leh. Wuxuuna u dhaqmayay sidii inuuba yahay taliye ciidan oo guuto maamulaya. Velis wuxuu dagaallo qaraar la galay kooxihii kale. Muddo kadibna wuxuuba iskaashi dhex maray isaga iyo kooxihii ka jiray Colombia iyo Mexico. Shaqadiisuna waxay ahayd mid sii fidaysay, kamana shaqayn jirin oo keliya ka ganacsiga maandooriyayaasha, balse wuxuu bilaabay inuu farageliyo go'aanada dowladda, ka ganacsado dadka, dahabka iyo dheemanka. Sidoo kale waxaa la sheegaa in yoolkiisu uuba ahaa inuu meesha ka saaro oo uu soo afjaro magacdheeraantii Pablo Escobar oo ahaa qoorkii ugu weynaa caalamka burcadda, isaguna uu noqdo ninka ugu halista badan maafiyada. In kasta oo uu ninkani hami, awood iyo xiriiro adag lahaa, haddana arrimihiisu sidii ay qorsheynayeen maysan noqon. Maxaa yeelay tartanka isaga iyo kooxaha kale ee Ecuador ka dhisnaa ka dhex jiray wuxuu ahaa mid aad u adag oo cirka isku shareeray. Gobolka xeebta saaran ee la yidhaahdo Manabi ayaa isku beddelay fagaare dagaal. Qof walba wuxuu doonayay inuu la wareego dekedaha ku yaala gobolkan si uu u maamulo ganacsiga daroogada isaga kala gooshta Koonfur Ameerika iyo caalamka oo dhan. Arrinta la yaabka leh ayaa ahayd in waxaas oo dhan ay dhacayeen iyada oo dowladda iyo booliiskuba ay indhaha ka daawanayeen oo maysan awoodin inay wax ka qabtaan ama ay farageliyaan. Maxaa yeelay mas'uul walba si kasta oo uu xilkiisu u weynaa, haddana ma awoodin inuu faragashto howlaha kooxaha burcadka ah. Haddii uu faragashtana wuxuu la kulmi jiray dil oo markaba way dili jireen. Haddii aad baarto taariikhda Ecuador intii u dhaxaysay 1990 ilaa 2010, waxyaabihii ka dhacayay dalkan waad ka argagaxaysaa. Burcadda ama maafiyada ayaa ahayd awoodda koobaad iyo tan keliya ee dalkan ka jirtay. Qof kasta oo dhulkooda soo galana way dili jireen.
sidoo kale arrinta xaaladda sii cakirisay waxay ahayd in burcaddaasi aysan heshiis ahayn oo iyaga ayaaba koox u qaybsanaa oo istiri jiray waxnana aan iskula hari jirin. wuxuu xaalku sidaa ahaadaba hal mar ayay wax kasta isbeddeleen. waxaa Ecuador ka soo baxday koox cusub oo la baxday magaca Los Caseros. kooxdan waxay ka dhalatay midow ama gaashaanbuuraysi ay sameeyeen 130 kooxood. Daawade 130 kooxood oo wada burcad ah oo hal dal ka jira ayaa ku midoobay hal koox. markii kooxdan ay soo shaabaxday si saaxadda keligood ay ugu noqdaan, waxay go'aansadeen inay iska horleexiyaan ninkii la oran jiray Veli. waxay ka bilaabeen qorshahoodii inay dilaan xaaskiisii. Veli oo dareemay halista ku soo wajahan ayaa go'aansaday inuu galo waddo aan ka soo noqosho lahayn oo uu gaashaanbuurtan isaga dhicinayo. wuxuu adeegsaday awood iyo xiriir wixii uu lahaa, wuxuuna u habarwacday kooxo xitaa ka jiray dalalka Mexico iyo Colombia. wuxuuna huriyey dagaal socday 5 sano oo xiriir ah. wuxuu ahaa dagaal jiritaan oo uu rabay inuu ku soo idlaado 2 arrimood midkood, ama inuu gaashaanbuurtan cusub cirib tiro ama inay isaga cirib tiraan oo ay saaxadda ka saaraan. waxan oo dhan waxay dhacayaan iyada oo dowladdii dalkan ka tirinaysay ay shadda sare ka daawanayso. oo sidaynu soo sheegnay, dowladdan maafiyada way ka baqi jirtay oo ma faragashan jirin. kadib dagaal dheer, ninkii la oranayay Veli uu guulaystay, wuxuuna noqday awoodda koobaad iyo tan keliya ee ka talisay Ecuador. wuxuu isku beddelay aabbaha ruuxiga ah ee maafiyadii dalkaas. wakhtigan ayuu ku dhawaaqay dhismaha kooxda uu ugu magac daray Los Llaneros, taasoo noqotay awoodda keliya ee ay ku dabafaydeen maafiyadii xilligaa jirtay. maaha oo keliya burcaddii Ecuador, balse qaaradda Koonfur Ameerika oo dhan ayuu ninkani hoggaanka u qabtay. dhammaan ganacsiyada la xidhiira daroogada iyo wixii la mid ah ee ka dhacayay dunida bari ilaa galbeed waxay soo mareeyeen ninkan. si aad u fahantid baaxadda ay la ekayd kooxda uu ninkani dhidibada u taagay, dadka u shaqeeya amarkiisana qaata ee Ecuador jooga oo keliya waxay tiradoodu gaaraysay 100,000 oo qof. markii uu Veli dib u yagleelay kooxdiisii kuna dhowaaday inuu noqdo hogaamiyaha maafiyo ee ugu weyn dunida oo dhan, waxaa mar kale dib u soo noolaatay kooxdii uu iska horleexiyey ee Los Caseros. dadka falanqeeyay qisada maafiyada Ecuador ayaa sheegay in dib u soo naqshadaynta kooxdan ay gacan ka geysteen sirdoonka Maraykanka si meesha looga saaro kooxdii Veli oo xilligaas si weyn u xoogaysatay. farxaddii ninkan ma raagin, guushii uu markii hore gaarayna kuma raaxaysan, balse wuxuu wajahayay dagaal culus oo ku soo idlaaday in la hareereeyo goobtii uu ku sugnaa. ugu dambaynna markii uu arkay in laga guulaysan rabo, ayuu go'aansaday inuu isdilo si uusan kooxdii Los Caseros gacanta ugu gelin. kadib markii uu ninkani isdilay, waxaa saaxadda soo galay hoggaankiina la wareegay shakhsi cusub oo la yidhaahdo Jorge Luis Zambrano, ahaana caawiyihii iyo gacantii midig ee Veli. haddii Veli uu ahaa dembiile iyo nin dhaqamadiisa lagu tilmaamo waali iyo qarayska tuurnimo, ninkan cusub ee la wareegay hoggaanka kooxda wuxuuba ahaa mid 10 jibaar ka daran Veli kana waalan. qorshaha Zambrano wuxuu ahaa inuu qoro ama askariyeeyo, wuxuuna sameeyey aqoonsi ama ID kaarro rasmi ah oo ay kooxdu leedahay. xitaa dadka qaar ayaa bilaabay inay iska dhaafaan aqoonsigii dowladda oo ay qaataan aqoonsiga kooxdan ay hindistay, sababtoo ah uu ka awood badnaa kan dowladda. marka ay booliisku qof joojiyaan oo ay arkaan in aqoonsigiisu uu yahay aqoonsiga kooxda Los Llaneros, way sii dayn jireen oo waxba maysan weydiin jirin, sababtoo ah haddii qof aqoonsiga kooxdan sita la xiro, waxaa sahal ahayd inayba jeelka soo weeraraan saldhigga inta ay dumiyaanna ay qofkii la baxaan. Zambrano wuxuu magacaabi jiray wasiiro, wuxuuna taageeri jiray xildhibaanada uu dantiisa ka dhex arko, waxaana la sheegaa inuuba xiriir toos ah la lahaa madaxweynaha dalka. ninkan wuxuu gaaray heer markii wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkaas uu amray in la soo xiro, waarantina uu u jaray inuu beddelay wasiirkii. qisada wasiirkan waxay xilligaa qabsatay caalamka oo dhan, waxaana soo baxay dalabyo ku aadan in la sameeyo gaashaanbuur ciidan oo caalami ah oo faragelisa dalka Ecuador si kooxdan gebi ahaanba loo cirib tiro. laakiin gacanyarihii Zambrano ayaa ahaa mid ka caqli badan kana dhagar badan ninkan 1000 jeer. halkan ayayna ka bilaabanaysaa sheekada ninkii aynu u soconnay. wax kasta oo aynu hore uga soo sheekaynay iska ilow, maxaa yeelay waxay ahaayeen wax fudud marka la barbar dhigo waxa uu samayn doono ninkan aynu hadda soo gaarnay sheekadiisa. Zambrano wuxuu ahaa hogaamiye aan diirnaxa lahayn, laakiin ma lahayn caqli. sidaasi darteed
wuxuu u baahday inuu ka soo agdhowaado qof caqli badan oo arrimaha qaybtooda u maamula qaab deggan. Qofkaasi wuxuu ahaa gacantiisii midig iyo caawiyihiisii koowaad, waxaana loo yaqaanay Vito. Jose Adolfo Macias Velamer, oo ku magac dheer Vito, wuxuu dhashay 3 Noofembar sannadkii 1999. wuxuu ku dhashay magaalada la yiraahdo Manta ee dhacda xeebaha dalka Ecuador. Aabihiis iyo hooyadiisna waa reer Ecuador. wuxuu ahaa mid aad u caqli badan. bilowgiisii caalamka burcaddana wuxuu ku bilaabay xatooyo iyo kala gudbinta maandooriyeyaasha. wuxuu la shaqeeyey kooxo badan. ugu dambaynna wuxuu ka soo agdhowaaday ninkii la odhan jiray Veli. ninkan ayaa aad uga helay kartidiisa. isaga iyo Zambrano waxay u joogeen isku maqaam. Zambrano wuxuu ahaa awoodda wax burburisa iyo seefta uu Veli wax ku goyn jiray, halka Vito uu ahaa maskaxda wax maamusha, soona dhiraandhirisa qorshayaasha howlgal kasta. si aad u ogaato heerka nidaamkooda, markii Veli uu noqday hogaamiyaha ugu weyn maafiyada Koonfur Ameerika, wuxuu amray in haddii ay wax ku dhacaan oo uu dhinto, uu xilka kala wareego Zambrano. sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa nin aad looga cabsado, magaciisuna uu ku xooganaa suuqa dhexdiisa, halka Vito uu amray inuu ahaado mid daaha gadaashiisa ka shaqeeya, maadaama uu ahaa cidda ka dambaysa awoodda kooxdan. si aad u fahantid sababta ninkan loogu tilmaamo inuu ahaa maskaxdii kooxdan, ila arag daawade dhacdadan soo socota. markii uu faafay warka kooxda Los Llaneros oo ay timid suurtagalnimada in ciidan caalami ah uu soo farageliyo dalka Ecuador, Vito wuxuu u soo jeediyey Zambrano inuu isku dhiibo mas'uuliyiinta dowladda, sidoo kalena ay jiraan in lagu qabtay howlgal amni oo ballaaran, isla waqtigaasna la sameeyo olole lagu soo xirxirayo tiro badan oo ka mid ah xubnaha kooxdan. maadaama uu dalku gacanteenna ku jiro, halkii aan ganacsigeenna ka maamuli lahayn dibadda oo bannaanka aynu joogi lahayn, waxaan gelaynaa xabsiyada, waxaanna u beddelaynaa xarumo noo gaar ah. dalkana waxaan ka maamulaynaa gudaha jeelka. cidna nama dareemayso, noomana fiirsanayso, sababtoo ah sharci ahaan waan xirannahay. sidaas ayaan ku dhumanaynaa annagoo huwan ama gashan shaatiga dowladda. ma jiro ciidan adduunka ka jira oo damcaya inuu xiro ama uu la dagaalamo qof maxbuus ah. sidaas ayuu yidhi Vito. sannadkii 2011 ayay qorshahan hirgeliyeen. dowladduna waxay jishay inay samaysay howlgal amni. waxaa la soo qabtay Zambrano iyadoo lagu xukumay 19 sano oo xabsi ah, waxaana la geliyey jeelka. xabsiga gudihiisa wuxuuba ku yeeshay ehel iyo saaxiibo ka badan kuwii uu dibadda ku lahaa, waxayna u sii wateen howlahoodii sidii inaysan waxba dhicinba. si aad u ogaato heerka awoodda ay xabsiga dhexdiisa ku lahaayeen, bal qiyaas daawade in la xiray 50,000 oo xubnihii kooxdan ka tirsanaa ah. xabsiyadii lagu xiray waxayba u beddeleen xarumo lagu farsameeyo daroogada. xabsiga uu Zambrano ku jiray waxaa joogay 40 sarkaal oo booliis ah, kuwaas oo u socodsiinayay shaqadiisa. laga soo bilaabo 2011 ilaa 2013, adduunku wuu ilaaway qisadii kooxdan Los Llaneros. qof kastana wuxuu u qaatay in Ecuador la nadiifiyey oo aysan jirin baahi loo qabo in ciidan caalami ah uu soo farageliyo dalkan si burcadda loola dagaalamo. wakhtigaas Zambrano ayaa go'aansaday inuu xabsiga ka soo baxo, maadaama xaaladdu ay kala degtay, aysanna jirin awoodo caalami ah oo doonaya inay soo farageliyaan xaalkii Ecuador si ay u ciribtiraan burcaddiisa. iyaga ayaana dalka haystay. arrimuhuna waxay u socdeen sidii ay rabeen. laakiin markii uu go'aansaday inuu xabsiga ka soo baxo, waxaa hal mar yimid wasiir cusub oo loo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha, laguna magacaabo Jose Serrano. wasiirkan ayaa isku dayey inuu fursadda ka faa'iidaysto. maadaama Zambrano uu xabsiga ku jiray, wuxuu bilaabay olole ujeedkiisu yahay in kooxdan oo dhan lasoo ciribtiro. wuxuu beddelay xaaladdii Zambrano, wuxuuna u wareejiyey xabsi aad loo ilaaliyo oo ka weyn kii uu ku jiray. isbeddelkan filanwaaga ah ayaa ka dhigtay kooxdii kuwo bilaaba hindisidda qorshe cusub. qorshaha ayaa ahaa in marka hore Zambrano laga saaro jeelka oo uu baxsado. Vito ayaa soo hindisay qorshe uu ninkani ku baxsan karo. wuxuu u soo diray 50 sarkaal oo booliis ah oo isaga la shaqeeya. dhammaantoodna waxay ka tirsanaayeen kooxda. waxay galeen xabsiga iyagoo wata haamo ay ku jiraan gaaska neerfaha. gaaskan ma dilo qofka, balse wuxuu muddo cayiman ku curyaamiyaa dhaqdhaqaaqa qofka. sannadkii 2013, habeen ka hor xilligii baxsashada, Zambrano iyo 4 xubnood oo kooxda ka tirsan ayaa xirtay afgashi ama maaskaro. gaaskan loogu talagalay inuusan ka soo gudbin gaaska neerfaha.
ayaa lagu xiray qalabkii hawada soo gelinayay jeelka, kadibna waa la sii daayey. qof kasta oo xabsiga ku jiray ilbiriqsiyo gudahood ayuu ku noqday mid aan dhaqaaqi karin, oo ah sida curyaan oo kale. mid ka mid a xubnihii kooxda ayaa albaabka ka furay Zambrano, sidii ayuuna jeelka uga baxay, wuxuuna raacay dooni yar oo uu ugu baxsaday dalka Colombiya. qorshaha Vito wuxuu ahaa in Zambrano uu baxsado ilaa ay arrinta dowladdu ka xalismayso. Tallaabadii ugu horeysay ee ay qaadaanna waxay ahayd inay dilaan wasiirkii u wareejiyey Zambrano xabsiga adag. qof ay iyagu wateen ayayna geysteen wasaaraddan oo loo soo magacaabay. si arrimaha kooxdu ay u socdaan, waxaa laga maarmaan ahayd in Vito uu isaga laftigiisu xabsiga galo. Sannadkii 2013 ayay riwaayaddii oo kale dib u sameeyeen. Vito ayaa la soo qabtay, wuxuuna galay xabsiga si uu shaqada u sii wado. kadib markii Vito la xiray, waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Zambrano ayaa laga soo qabtay Colombiya, waxaana lagu wareejiyey mas'uuliyiintii Ecuador, kuwaas oo iyaguna xabsi aad loo ilaaliyo ku xiray ninkan. halka qayb ka mid ah hoggaankii kooxdan uu shaqada dibadda ka maamuli lahaa, waxayba noqdeen labadii nin ee kooxda ugu sarreeyey kuwa xabsiga ku jira. xilligan dadaallo lagu doonayey in Ecuador dib loogu nidaamiyo ayaa bilowday, maadaama labadii nin ee ugu halista badnaa maafiyada ay xabsiga ku jiraan. dowladdii ayaa bilowday inay ugaarsato xubnihii kooxdan. 2 sano gudahood, tirada xubnaha kooxda ayaa hoos ugu dhacday 50,000 oo qof oo keliya. waxay dantu biday inay si buuxda ugu tiirsanaadaan labadii nin ee kooxdan hoggaaminayay, gaar ahaan Vito, saraakiil booliisa oo ka tirsanaa kooxda. maadaama hoggaankii kooxdu ay jeelka ku wada jiraan, si howlaha qaar loogu fududeeyo, wuxuu ku bixin jiray malaayiin dollar. wuxuuna Vito gaaray heer gawaadhida gaashaaman ee booliiska si dhuumaalaysi ah loogu kaxeeyo, loona geeyo xabsigii uu ku xirnaa Zambrano si ay halkaa ugu shiraan kulamadan qaybtood. si loogu fududeeyo, wuxuu saraakiishan ciidanka siin jiray 20 milyan oo dollar. sannadkii 2020 ayuu Zambrano xabsiga ka soo baxay, kadib markii lagu waayey dembiyadii loo haystay. cidna ma garanayso qaabka ninkii ugu halista badnaa dalka wax dembi ah loogu waayey, laakiin ka bixitaankiisii xabsigu waxay ahayd qaladkii ugu weynaa ee uu galay ninkan. maxaa yeelay 4 bilood kadib siideyntiisa, gaar ahaan 28 Oktoobar 2020 ayaa toogasho lagu dilay, waxaana dilay qof aan ilaa hadda la garanayn. wuxuuna xilligaa ku jiray maqaaxi ku taallay xarun ganacsi oo dhacda caasimadda Ecuador. maadaama Vito uu weli joogo, waxaa loo malaynayey in arrimuhu ay si caadi ah u sii soconayaan, maadaama uu ahaa ninkani maskaxda wax maamusha, wax walbana uu gacanta ku hayay. oo sidaynu soo sheegnay, Zambrano wuxuu ahaa wejiga kooxda oo keliya, halka maskaxda kooxdanna uu Vito ahaa. hase yeeshee waxaa dhacay isbeddel filanwaa ah. laga soo bilaabo 2002 ilaa 2013 waxaa jiray nin doorasho kasta isku soo taagi jiray. ninkan waxaa la odhan jiray Alvaro Noboa. Alvaro doorashooyinkii uu galay oo dhan ma guulaysan, oo uu ku wada guuldaraystay. mana jirin cid danaynaysay warkiisa, oo ma lahayn shacbiyad xooggan. ninkani wuxuu dhintay 2015. markii uu dhintay, waxaa saaxadda soo galay wiilkiisii oo isku dayey inuu is-sharaxo. waa nin dhallinyaro ah oo 36 sano jir ah, wuxuuna ka shaqeeyaa dhoofinta mooska. ninkan magaciisu waa Daniel Noboa. Daniel, sida aabbihiis oo kale, isaguna shacbiyad xooggan ma lahayn. haddana sidaasi oo ay tahay, wuxuu isku soo taagay madaxweynenimada Ecuador. sannadkii 2021 waxaa la tartamayey 2 musharax oo miisaan culus leh. mid waa madaxweynihii dalka xilligaa hoggaaminayay, halka kan labaadna uu yahay Fernando Villavicencio, oo ahaa siyaasigii ugu magaca dheeraa mucaaradkii dalka. wuxuuna ololihiisa doorasho ubuuc uga dhigay soo ciribtiridda kooxaha burcadka ah, gaar ahaan kooxda loo yaqaan Los Llaneros. wuxuuna ballan qaaday inuu ka dhigi doono dalkan sida Switzerland. intii uu ololihiisa ku jiray, Vito ayaa muuqaal iska soo duubay isaga oo ay ku hareeraysan yihiin kooxdiisii, wuxuuna ugu hanjabay Fernando Villavicencio inuu dili doono. hanjabaadan ayuu ka dhabeeyey maalmo uun kadib, waxaana la dilay musharaxan isaga oo gaarigiisa sii koraya. kadib Vito ayaa iclaamiyey dagaal, wuxuuna sheegay inaysan doorasho dhici doonin. si kastaba ha ahaatee, qalalaasayaal hareeyey dalka oo dhan kadib, doorashadii way dhacday. laakiin yaa soo baxay? Daniel Noboa, oo ahaa ninkii aynu soo sheegnay inuusan shacbiyadda xooggan lahayn
ee aabbihiis uu 10 sano raadinayay kursigan ayaa noqday madaxweynaha dalka. Dadka qaar ayaa sheega in qofka Noboa madaxweynaha ka dhigay uu ahaa Vito, maxaa yeelay Vito wuxuu is yidhi waa nin dhallinyaro ah oo moos ka ganacsada, siyaasadna aan wax badan ka aqoon, mana noqon doono nin caqabad idinku noqda, wuxuuna noqon karaa gacantiina midig oo idinka maamuli kara. Hase yeeshee Daniel sidii la saadaalinayay si ka duwan ayuu noqday. Wuxuu si deggan oo tartiib ah u bilaabay inuu baallaha ka rifo kooxdii Los Generos. Tallaabadii ugu horeysay ee uu sameeyo waxay ahayd inuu soo afjaro musuqmaasuqii ka jiray dhammaan hay-adaha dowladda. Qof kasta oo ka tirsanaa kooxdan ama la shaqeeyeyna waxaa loo gudbiyey garsoorka. Magaaladii ugu horeysay ee uu ka bilaabay ololahan waxay ahayd magaalada Manabi oo ahayd meesha ugu muhiimsan uguna halista badan ee uu ka howlgeli jiray Vito. 6 bilood oo olole ah kadib ma jirin shaqaale, sarkaal ama qof dowladda ka tirsan oo ku dhiiran kara inuu la shaqeeyo kooxdan, oo waxaa laga wada cabsanayay ciqaabta adag ee ay la kulmayaan. Sarkaal kasta oo la ogaado inuu gacan saar la yeeshay burcadan markaba waa la dili jiray ama xabsi daa'in ayaa lagu xukumi jiray. Ecuador waxay dhowr bilood gudahood isku beddeshay mid ka mid ah dalalka ugu ammaanka badan qaaradda Koonfur Ameerika. 2 Janaayo sanadkii 2024 Vito ayaa ka baxsaday jeelka isagoo adeegsaday qorshe aan ilaa hadda la fahmin. Markii uu baxsaday, xaaladii dalka ayaa saacado gudahood isbeddeshay. Dilalkii ayaa si weyn u soo noqday. Koox kasta oo burcad ahayd oo ka jirtay dalkan ayaa soo saartay bayaan ay ku shaacinayaan inay ka argudanayaan madaxweynihii dalka Daniel Noboa. Qaraxyo iyo dilal aan la qiyaasi karin ayaa waddooyinkii dalkan oo dhan hareeyey. Waxay weerareen xaruntii telefishinka qaranka. Muuqaalka guud ee dalkuna wuxuu ka turjumayay in xaaladdu aysan soo noqosho lahayn, Ecuadorna ay sidaa ku burburtay. Wakhtigaas Daniel ayaa ku dhawaaqay in dalka lagu soo rogay xaalad degdeg ah oo soconaysa 60 maalmood oo xiriir ah, wuxuuna amray in ciidanka la geeyo waddooyinka. Tallaabo la qaaday markii ugu horeysay taariikhda Ecuador. Daniel wuxuu ahaa madaxweyne aad u caqli badan. Askartii ayuu ku amray inay duubaan wax kasta oo dhacaya inta ay howlgallada ku jiraan, sidoo kalena xubnaha burcadda ee ay qabtaan inay liidaan ama dulleeyaan marka ay muuqaalada ka duubayaan. 2 toddobaad gudahood dalka oo dhan hal lug ayuu ku istaagay. Kooxdii ay tiradoodu ahayd 150,000 ee qof ee adduunka ku kala firiirsanaa waxay isku beddeleen koox ka kooban 30 qof oo keliya, waana 30kii qof ee la baxsaday Vito. Ecuador halka ugama harin ee waxay ku dhawaaqeen abaalmarin gaaraysa $10 milyan oo la siinayo qofkii Vito keena ama bixiyo xog lagu soo qaban karo. Waa abaalmarintii ugu sareysay taariikhda ee la duldhigo madaxa burcad baxsad ah. Halkaas ayayna ku soo idlaatay sheekada burcaddii sanooyinka badan dalka Ecuador uu afduubnaa. Haddaba su'aasha taagan waxay tahay Afrika iyo Soomaaliyaba sidee tijaabada Ecuador uga faa'iideysan karaan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee komentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. mahadsanidin.